meydka Allah u naxariistay ugaas Maxamed Xuseen Haafow oo shalay galankii dambe ay kooxo hubaysan ku toogteen gudaha magaalada Kismaayo ayaa maanta lagu aasay fagaaraha Baar Caleen ee duleedka magaalada Kismaayo. Ugaaska ayaa waxaa toogtay 2 nin oo ku hubaysan bastoolado kuwaas oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka maamulka Jubba. Nabadoon Xasan Sheekh Ibraahin oo kamid ahaa nabadoonadii soo xaadiray aaska marxuumka goobjoogna oo ahaa xilligii uu dilka dhacay ayaa ka sheekeeyay taariikhda ugaaska uu leeyahay. ugaas Xuseen shalay casirkii markaan ka soo baxnay masaajidka iridka mataqaana u soo sokeeyo qorrax u dhacan ka soo baxnay gidaar meesha ahaan wada taagneen wuxuu yiri madaxa ay xanuunay 3 boo kalena hadda laqay waa fariisana markuu fariistana mataqaana waa garab fariisanay nimanka meesha ay u yimaadeen ku dileen ugaas mataqaana ugaas Xuseen wuxuu ahaa nin qaali ah ummadda Soomaaliyeed ugaas u ah Soomaali aynu u kala ahayn buu ahaa Allah u naxariiso gacanka xaq daran baa dishay ugaaska markaan ugu noqdo mataqaana xilka intuu hayay 22 sano uu hayay sanadkiisana wuxuu ahaa 61 sano 1953 buu dhashay ugaas Xuseen wuxuu wax ku bartay wuxuu ku dhashay Kismaayo wuxuuna wax ku bartay Kismaayo dawladda dhexe mataqaana Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa ugaaska mataqaana la yiraahdo buulaxay bahashi birowe ayuu ahaa gudoomiyuu ka ahaa meesha ayada xil weyn buu meeshaas ka soo qabtay caruurtu dhalay iyo waxay sii dhaleen waxa way 35 ruux ilmihiisa iyo ilmahiisa dhaleen 3 haween mataqaana waa ka dhalay oo mataqaana awlaad buu ka dhalay haddana mataqaana hal haween buu qabay oo mataqaana uu ka geeriyooday. sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba oo ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubba General Abdullaahi Sheekh Ismaaciil Farataag afayeenka maamulka Jubba Cabdinaasir Seeraar Maax iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Warsame Faarax Darwiish kuwaas oo dhammaantood ka tacsiyay geeridii ku timid marxuumka. inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun xaq weeye geeridu waa loo socdaa meesha dhamaantanada waa dhimanaynaa nin saacadiisa dhaafahayna malahan waxa halkan maanta maxaa la yiraahdaa aan u nimid tacsidii ama janaasadii ugaas Xuseen ugaas Haafow ugaas qaali ah ayuu ahaa ugaaskaas waxaan dhihi karnaa ugaas Soomaaliyeed buu ahaa waxaan tacsi u dirahayaa anuu ku hadlahayo magaca dawlad goboleedka Jubbaland dhammaan dadweynaha reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan haday gudaha joogaan iyo haday dibadda jiraan waxaan u dirahayaa tacsi heer dawlad goboleed ah anoo ku hadlahayo magaca madaxweynaha dawlad goboleedka Jubbaland waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kullu nafsin dhaa'iqatul maut thumma ilayna turja'uun janaazadii Allahu naxariistay ugaas Xuseen Haafow oo shalay casarkii lagu dilay magaalada Kismaayo isagoo intuu tukaday masaajidka hortiisa fadhiya oo ay dishay gacanka xaq daran runtii aad baan uga xunahay geeridiisa laakiin kullay muun dhaafeen xilliga Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu talagalay ayay ahayd. gaar ahaan waxaan rabaa inaan uga taasiyo shilkii weynaa ee ku yimid salaadiintii ugu waaweynaa reer Jubbaland nin ka mid ah Allah yarxam ugaas Xuseen Haafow gaar ahaan waxaan rabaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday iyagana sidoo kale inaan u taasiyo reer Jubbaland waxaan isleeyahay taasi ballaaran baa u taala maanta waxaana arintaas ilaa hadda intaan ogsoonahay sababteeda mas'uuliyadeeda leh al-shabaab ayaa markuu masaajidka casarka ka soo baxay iridda masaajidka ku toogtay wax dambi uu ka galay ma jiro 3 saacadood baan loo dhaxaysay inta markii la dilay iyo markaan la hadlay dooraadna anigu ila quraacday oo ila shaacabay waxaanu diyaarinay barnaamij islaax beenanaas oo isagu inuu hogaamiyo oo gobosha dhigo baan u wada fadhinay oo ku ballan wuxuu eeday islaamka masaalaxadiisa hal laga shaqeeyo waxaan haynoonaan wada ku tilmaamo ma garanay waxa haynaa gacan ku dhiglayaashii sida xaq darrada ku dilay ugaas Xuseen Haafow waxaan rabnaa inaanu nidaamka sharciga waafajino haddii Ilaahay yiraahdo
dadka reer Kismaayo waxay jeclaayeen saaka in lala xabaalo waxa macnaha wiil xun oo bastoolo sita in lala xabaalo wax macnaha noo sameynayso ugaas Hafow ma jiro waxa macnaha la see inaan nidaamka sharciga iyagana marin Cabdi Casiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan TV-ga caalamiga ee Kalsan magaalada Kismaayo.